cidna daah kama saarno halista gudniinka aan sharciga ahayn ee lagu fuliyo gabdhaheenna. Shayga labaad marka laga sheekay dhibaatooyinka oo gabadha problemka qabta, shayga saddexaad aan aaminsanahay waxay tahay in la sameeyo kooxdan dhalinyarada ah ayay tababar ku saabsan wacyigelinta halista gudniinka siinaysa hay-adda Ifraax Foundation oo mas-uuliyad iska saartay badbaadinta gabdhaha Soomaaliyeed. Ifraax Foundation oo kaashanaysa hay-adda UNFPA ayaa kooxdan dhalinyarada ah isaga kala keentay gobollada dalka si fariintan ay ugu baahdo guud ahaan dalka. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxa uu tababarkan ka helay baraarug ku jiheeyey inuu ogaado halista gabdhaheenna ku foogan ee kaga yimaada gudniinka. Waa aad iyo aad kulli wax maga soo qabka dhalinyaro u badnaayeen dhammaantooda. Maasha Allah, waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan aan ka faa'iidnay oo ay ka mid yihiin gudniinka, gudniinka gabdhaha. Marka waa wax aad u xun waaye, markii oo aan maqalnay waxyaabo badan, sheekooyin badan, dokumentiyo badan, cashar badan oo macalinka ma soo jeediyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in la joojiyo gudniinka insha Allah. Odayaasha, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, macalimiinta, waxaan jeclaan lahayn in oo asnaan la xaq macnaha la baabi'iyo insha Allah. Maxamed keligiis ma uusan fahmin halista, balse dhalinyaradii kale ee tababarka la qaadatay ayaa qudhooda sharaxaya. FGM-ka ama loo yaqaano female genital mutilation, horto gudniinka fircooniga ah saameyn kala duwan horta bulshada ku leeyahay. Aniga ahaan maanta seminaarka maanta la qabtay FGM-kan hadda asaga wax badan aniga gudniinka fircooniga ah kamaana fahansanin, balse seminaarka maanta la qabtay waxyaalo badan ayay iftiimiyey. Waxyaalo badan waa ay tilmaamo tusay oo ay ka mid tahay wacyigelin mar walba inay mas-uuliyad iga saarantahay inaa wacyigelin ka sameeyo dhanka bulshada si la mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudniinka fircooniga, ayagana in ay nagala qayb qaataan oo haddana ayaga ahaan niyadjabkii wixii abuurayay inaan dhankayda markaasi ka caawino oo niyad iskood u sameyno ayagana ay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Magacaygu waa Cabdisiif Xuseen Axmed. Horta maanta aad iyo aad waxyaabo aan horu aqoonin ayaa maanta wax badan ka fahmay, sida like FGM xoogaa yaraa ka fahamsanaa, laakiin maanta saa'ida leogsi inu furay oo hay-adda Ifraax Foundation ayaa si fiican ugu qaaday. Marka gudniinka waa dhibaato saa'id weyn oo dhan walbo, marka in wacyigelin barhad laga sameeyaa masaajidyada, dugsiyada, iskuullada, jaamacadaha iyo gobollada, meelaha ay u badan yihiin reer miyiga ilaa hadda. Horto FGM-ku sii dabar go'a, balse laakiin waxa dabeeyo wax yar. Marka insha Allah Ifraax Foundation aad iyo aad umahadsan. Hay-adda Ifraax Foundation ayaa bixinaysa fariimo wacyigelineed iyo tababaro looga digayo dadka halista gudniinka gabdhaha. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.